السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وادي السلام عليكم صاحب الفيلد وادا ومر كلا ايو فصل كان فورم 1 ايو برشاد الكمبيوتر كا طبعا كورس كان وكورس دمايستران ويكون دمايستران دمان وحيبها كمبيوتر اساسيات كوا مركا عشر كنا نعاو عشر كليل لبات وحنكو بردونا افرتان قد ورطة كان مقاطع اللي يقانو ديسك توب انترفيس كا ويشركة نومر يسي تسكي بار وحال ايرادو ايو بين انام بين عبس تسكي بار تاسك بار كان ابلكيشن لو سيحرته سيف هدو سيف لو استعمال يحلو يقن ستارتي بطل انا كبرادون افرت اسخوض بيان عشا يكون كوكو في كوكو بالكريك دونا ديلا يرادو ماركا لسعود بنا عشان ديلا يرادو فريستي ان سيدا عادة يسان رو شايد ديسك توبكو وشاشة ومنو تركا واحان شاشة دان كهر مغطا ليسو بلو يقانا وانا مين ووك بليس وانا ماشي وين ايو كوميتر لو شاقيا دان فرو كوميتر ماشي او راح كاركايا وحيقا صوب مقنعين وحدي لكوري ديسكتوب كمان لو هو ديسكتوب كان بنجي سبيد حا كم موضه ايكونس فربدنا كم موضه محيين ايكون داس ديسكتوب كا ايكون دان فرها بدن كم موضه اسو وح اسو جيران وح فايلسا يو فولدرز اسو جيران يا ابلكيشنز marka ان فولدرز كو كره طبعا قيب بدن كم دا كا ساري كرتا قيب او دي كرتا بلسه ميمدا حتينا دوغاتو سلام kale kan oo kale ugu horeeyo kale dan soo dhaweeyo dan soo dhaweeyo halkan waxa kaaga muuqda kan oo kale waa folder wey hadii la furo waxba ku jira laakiin kan oo kale extension oo taa fi receipt waa file file kan waxa ku jira waa pdf cover kan aad chapter 6 questions oo bakar kan waa application halkan facebook ayaa la aragta halkan waxa yaala google chrome oo kale inta udaasati codka lagu dubayaa halkaana ka wax dhaabi arabaayaa salaam marka meelaha dhaxa ka buuxa waxna waa folder waxna waa file salaam kale kana kala da fiirisho kala muhiya waa file waxaan doon file lagu yakoon folder marka calaamadaas uu leeyahay si fiican aan kugu soo dhaweeyo folder calaamadaas ayuu leeyahay directed email kaas kale waa folder wax ku jiraan hadaa halkaan aad doon kana kale waa folder wax ku jiraan marka een xayawaan kana file lagu yaan marka een faylashaas iyo folderas ay ku jira folderadu waxay noqon faylas waxay noqon image noqon karaan qoraal noqon karaan pdf noqon karaan een video noqon karaan daad doos aan files police aan dhima ay cost marka waa folderas aan dhima sorry en aan dhima go files aan dhima sorry kuwan kale oo sida email oo kadan kan kala daan double click siyo say wax loo furo arki doona waxa ku jira files waxa ku jira files barbadan ku jira marka qaanad guud ku jira ayu aha marka en halkaas interface kan hore ku soo muuqdo waa interface kan waxa far badan u leeyahay sarana kala refresh hadii kala computer kiyo kala damaash aad la dhufto kale hadii kala refresh and kala refresh waxaan hadda ka baxay ana computer ka xogaa ina refresh wad dirto block ashmana en intaas wa qaybtan hadii la ku run yahay loo yaqaano desktop ka meesha xasaaran anay gooni ugu saaran yihiin xidhan ka dhigi kara waxaana ugu tala galay waaye marka qaybtan oo sida fiirisid qaybtan oo saxa ku yaala waxa ka muuqda waa line dheer oo xogaa balaad xigina ay hooska aragtaa line kan dheer hoose marka line kan dheer hoose maxaa waaye oo gees ila gees taga maxaa waxa loo yaqaan task bar ka waxa loogu talagalay shaqooyinka aad qabanaysaa hadda in kaaga muuqda halkan salaan kale aniga laba application ama laba deel ku jira ee furan laba application ee furan ee waa chrome iyo haday la ku jira kan zoom ka magnifier ka ee furan marka mid kasta oo furan halkaan ka soo muuqan doona imigaan kan furo salaana kala daan furo daan fayl kan kala furo kan ka markaan furo isla markii ma arkay halkaan ha soo galay faylka furan soo galay marka task bar loo saad lagu bixiyo marka shaqada aan qabanaysaa ayaa ku sii taalana waxa qabanaysay ee ku sii yala en sila mida en task bar kan waxa furo badan u leeyahay hada qaybtan aragto kala qaybto start button dibaha ka fiir doona qaybtan waa searching haka baari kartaa computer kugu jira gudihiisa ka baari kartaa wax baaritaanka lagu tusaan ka dhahraada saan ka dhahraado kale hadan xabaro ka dhahraado waa oo kale aan qoro waxay soo bixi doonaa Microsoft Word ay soo bixi doonaa dafaat bihi aku jira computer ka marka inta ka baari kartaa ee salaamida alkan waa desktop ka desktop ee badan aku Microsoft samayn kartaa hadal hab ay sameeyaan mid kala sameeyaan kara hadal aad laba desktop ay sameeyaan kanad kan waxa ka furay directed kanada fiirisina waxa ka furan ee dadkiisu waa fiirisid la wax bay ugu jirta kana xukuma jada fiiris kama kan furo waxa ay furan labadaan ay furan desktop kala ka iyaal da fiiris wa kana waxba kama furaasagana halkaas magnifier bisa ay furan gali soo marka xogataa
ان كمبيوتر كاع كسمت كده ديسك توب فربان انا كسمت ذكرتها دور شاشه فربان وهم شغال بوني اكو اوف سكرته قالت فكرتها مره انت كده قوا قيبها كان يا لمحيين وحنا وابلكيشنز لو كان لو بي انجليزي بدل كان بي وحلو غير واركه دونا بس قيب تاعو نبانو هذا ماشي عاد في ريسيت حارتها هي قرنتها شو هايدن ايكونز يعني هاكا حكو جرا ايكونا كو جرا سلام قال كان حكو دوبا كلا انت كو جرا بلوتوث وكله هذي اللي كورونا ويندوز سكيورتي اكشنز وكله حوالا بهاي يا مركي حوالا متك مركو حوالي الرا سوق على درايف وكله حوالا متك سوق مركو ايكون سير راكو تيرا هل قاعد في ريسيت ميكروفون كويان وهذا الاستعمال يا انا ده انا قاعد كدوب سو ميكروفون محل ولي وح استعمال تبرسنتر استعماله عود الكدوب مركو ميكروفون مركو سو بيعد كمبيوتر قاعد عود كيس استعماله سي انت كسو مقعد انا قاعد كاجا سو مقال لغه سم كمبيوتر ان سو مقال لغه بقى لغه اللي سو سو دغري وبهين مركو لغه راكو تيرا مركو دال غشل لغه كيريسا هل قاعد في ريسيت وواي فاجا يعني انترنت استعماله سي ده كله فتت انترنت كاجا سو مقال عشان دارت انترنت كاجا مقال حاجه مقال بتري كمبيوتر بتري جيسا دبق iftiinka gaabintiisii dheerintiisa kaaga muuqanayo waxa kaaga muuqanaya codka hadii dokumentiga uu marayo sitinkad kasi gelgelto waxa fara intaan meesha wax ku jira mixiin gooni oo barado hadii la en halkan saddex xas kaaga muuq saddex hal meel ku jira halkan kaaga muuqay saacadi waqtiga codka wax duuba waa goorma hadii la kuure saacad waa meeqa taariikhda halkan waxa ku yaal notification ka ku yaal taranka hadii ay jiraan waxa ba notification soo hada meesha halkan notification iyo alert sitinki نتفيش معناها حبا لغو سو ديرو كلي احنا متكا ان كان وا بالي را كوب اما كوبليت حاسكلا ديال الكوبلوت كان ويندو هذا اسكلا حلو تلا كلي شقوي يرن كو قبطو كلي ويندو الا بان كاوتا حا استعمال انا ويندو الا بان واي مركا تسكي بارك انت سكو قبر مركا حبا سكو جير مركا سيدا انا حلو تلا كلي شقوين كان دو دمي استعمال دينا كوسا اوكي كان هذا اسكي حرو اراده كلوس اراده ما اركاي مركا hadaarato meesha oo meesha ka baxaya salaano kale haa baahano kale salaano kale inaan ku xirto ma baahano kale microsoft edge kale salaano kale microsoft tigaano kale markaan furaada inta iyo soo gala laakiin markaan ka salo u baxa marka dan raba ka warar inaan raadi halkaan ka raadi ma baahano ama inta aan ku qoro aan search gare ma baahano marka si shaqadaas aan uga maarmo microsoft edge aan furaya marka inta soo galo si aan ugu biin gare biin aan raba haddii casharkan shugu dambeeyo biin aan biinka halkaan ku dhufan doona kidan mesh oo hore oo hore mesh oo hoose mesh kor ay soo kaaso bixi doona bin taski bar bin to taski bar daas waxa virus waxa soo muuqana bin to taski bar kidan marka aan ku dhufto bin taski bar ifa hada hata kan solo mesh oo la doona firi waas ka xira mesh oo la mana ma shaqeynay laakiin mesh yala marka oo baado halkaan aan kirtay si sana shaqadanka qabsana waas ka xira hadana marka waa bin waa mesh iyo ifa dhalkan ay ga tagin waa mana anaga la aan ka fasax halkan iyo haddii aan u baahan ka war marka inaan iskinaan haddii tirada ka bataan ka waran dhowrta hadu 100 xabo shan xabo 100 xabo ay noqdaan wuxuu sameeyaa oo soo skilina marka si cilada soo looga caara wax la sameeyaa qaar ka mid ah ambin leeyahay sanan kana kala qabana xalay ambin from teski baran leeyahay sanan do filisi ambin from teski bar sanan fiir marka ambin from teski baran leeyahay marka iraado ambin from teski bar meesho ka bixdo marka waxaan filayaa shaqadii deeli ku riyaan maanta caaw qabaneenay intaas inay ahayd oo barnaamijkan ku saabsanaa intaas inay darajeena marka waxaan filayaa in shanti qodob oo ugu talagalnay casharkan dhameeyay aan filayaa shanti qodob waxaan oo dhiman taski baran oo dhiman xaroon oo start button oo dhiman start button maxaa waa marka start button waa mid ka tiku yaala marka aan ku dhuftay start button kii waxa ay soo bixi doona all apps email ki calculator ki store Microsoft store foto sawirada meesha ka arki lahaa setting ki Microsoft ki هذه واتساب سبوتيفاي هذه انستغرام ماسنجر دوك وجرو كولاتر كي كالندر كي واي كان كولاتر كي تفيري هل كان حسبي كان وخي غاسي مثلا كان وبانو كلا وورد كلا وبانو انت كقرا انت كسوبخا بس وورد يو دي بي اس وورد باد وورد عاليه 16 او برضو انا ماشي كوبيدي وحيوان برين والله انت كقاري دون كميديا مرك ستارت بوتون ما كل فتو وحير دونتا multiple hadii la ku rooyay different applications arki doonta markaas hadaa inta ma tiraado ayagu badan soo baxayaan hadaa inta back tra inta ka soo baxayo wax u dambeeyay isticmaalaysa 10 u dambeeyay 10 ka gooriyay 10 ka gooriyay soo dibay waxa kanantu ku yaala ku jira and all apps asaran daa baanto inta gelgelta applications dhamaantood ku jiraan calaamada taqaan hoos u jiidi
ابلكيشنز كده حلال كده marka start button ka badan ku jiro sidoo kale waa meesha computer ka kadib inno ka daari karno sidoo kale dhisay loo daariya sala daara xashar kara ka dhiga dola diiray laakiin wax badan ayaa meesha maktabay badan maktabay badan meesha ku soo noqon doona diiray marka in 10 suuq gabgabeena insha Allah hanilayna estimate yakin insha Allah.